السلام على رسول الله بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مدحوين حسن الشيخ مدحويني هو رئي أدلك أهنا قدوميها حزبها UBD قدوميها حزبها النبضة بروفيسور غاندي أهنا قدومي كحيان كمدشة قدوميها إليس حلدبان عبد القادر عصبلة وهو قاميها حزبها إليس أهنا حلدبان قدوميها حزبها كولان عثمان حسن بهذا الصحافة ده فلان كتر جميل جدا قدوميها حزبها هيملا قرن سلام حلبان سلامان هي بهذا الصحافة ده دمان وحلبان هذا شرفت الواحد سلام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سلام كدب وحن رأينا أدوغ مهد عليو حزبيا شقرن أهل كان تاغن كل سوني ده يقول دورتان إنن هقاميو مدى شانقرن وحن أوبالا غادا إن شاء الله تبارك وتعالى سيدة أقوة ناكسن هوشة لا أستيي لو قال الله إنن هقاميو انت اسمرك أنك قدب وحن رأينا وحي يردو الاستاغو أسباب تلو أساسي مدى شان وحن لو دا سعوتين أحزابتو دل كينا حلي لير كمجرتو لكن هذا هو حلو أساسي إن أبوران جو سياسيات أو لغو ترتمو وكل سن نظام استحترام الديمقراطية كل سنة سلو وجود بمرحلة ده أدق 4.5 لو أنا جارو مرحلة بحسن أساس كيدو يهددكو إن يسرع عن أركتي سياسيات أيضا تاسو أي جرتو وعد كستبا يكون مشغول سنة يا أما حزب كستبا يكون مشغول سنة هاي وحيابيه لو أساسي هذا هو حاسوب بحذي إن أو سنجرين وح أن كهلا إنه إن يسن مو غنيب دور شدي وح كل من سنة دي إنير إلى هذا ما موقته نظام ك دور ش عن دور شدي كل جريدة أنا مجرت حريات أحزاب السياسة ذات هي ضد كسوة ماليات بيكون غلغاء كران ويكون جد كران واجبات كذا كران وحال سعوتين مقالة مقدشو هدي اللي دمعين وحلقة سماية وأين الدولة ده فصح كاش أرنت أصلا وحي كسو هرجي ده دستورك وغير دستوري أحزاب السياسة ده يقف كستو صوماليا دستورك وحو حق الصين يا إنه ماشى ودونه يعد ودونه يوقت ودونه إنه وقف سكر شر ماذا شان وعدوكتهين aragtidaas ay xambaarsan tahay oo ah dadka Soomaalida inay helaan nidaam cadaalada waxyaabay u taaganta waxa kamid space kaas in la helo qofka Soomaaliga inuu helo xurriyadiisa iyo xuquuqdiisa waxna waa raasumaal waxna waa sharaf walaalka ama walaasha sharaf waa kulada laakin hadda ka weysa ma weydii kartid laakin xuquuqdaada iyo xurriyadkaaga kama tanaasuli kartid waxaan wada ognahay dalkaan asbaabta uu burburay xuquuq iyo xurriyad la waayay waxa uu burburay ku takrifal awoodeed qofka la aamino ee lagu aamino xil qaran ee uu adeegsaday awoodiisa si khaldan ee ku dhibaateeya dadka kale waxa ay dhalinaysaa waa naqaana nasiib darro 30 sano kadib inaan wali afkaartii xambaarsanahay وأرين عن لغفرحين وحن هو بعضك الصومالي دول لماذا إني جعليهن وأنا تنكنتي دول قاتك إلى ما أنت دول قادنا يان وتنكنتي بسيل كمان تحزبي أنت سوي ماذا رأي أورور سنة يكون واجهنا رنتاس دتك وحير هذان حريات كي حقوق ده لا اسم سيا ولا سوقاتها أنا وهذا ما أنت وحن أركينا si praktikala waxaan filayna runtii qof walba Soomaali inuu xurriyadiisa iyo xuquuqdiisa dood la'aan helo laakiin waxaan noo muuqat inaan u baahanna mar kale inaan u istaagno xuquuqdeena iyo xurriyadkeena mas'uuliyaduna waxay saaranta cid qayb ka geysan karta xisbiyada madasha qaran waxay u taageeyeen horta koow arintaas dadku xuquuqdooda iyo xurriyadkooda inay helaan laba waxay u taagan yihiin إن دولة دو أي كرنا قنتو شرعها وصوماليا اللي هيرقلي وحا اللي يراهدو
سرهاينتا شرعيغا ومد وحالو احتراما شرعيغا دا سيدو ويال حقوق دا او بحينا يا سيدو ايو داقمان دستور كيارايا ان قراني او كميلغار كاهاي حدي ميلا اسكبيغي وحان ام لينا احرمتا سو انو قفكستو سومالي واجب وادو غيس انو ويستاغو سي دستور كاللوغو سو عيلا هاي بوسيشن كيس هل كاسو حان ربا وحيارينا كجل لعو نبي محمد صلى الله عليه وسلم وان هو انا ودا جعلنا مدينة مركو تقا واحد دقناي مدينة نمن ليرا مشركين او وحبا امن سنين اما وحبا امن سنين فعلا لكن دين رباني ما امن سنين وكتاب سماوي ما امن سنين وحاجوغا النصارى وحاجوغا يهود وحاجوغا مسلمين نبي محمد صلى الله عليه وسلم وحو اسمي وحلا يرا وثيقة المدينة وثيقة المدينة او اللي انت دستور اي اسمي وقف والبو مدينة دقان حقوق سينيس عقل لقانا مسلمين تو ما انتجره اي عقل لقا سؤال اي اوكال دوانان ماشا سفيرية قفك يهودك قفك مسيحك قفك مسلمك قفك مشرنك مشرقا وحي اللي حقوق سمن او مدنية كن اي افر بقول اي افرتان اي قوقع سنة كدب انقو مسلمين انا كدودنا ارنتاس عيبين نغط الدنيا ده هراء امرتي وحي هروق مرتي حال شيء بس إن الدستور لا هذا هاي دستور كاسنا إرعان هرومركو معها حب هرومركو معها دقالة هرومركو معها أقون كله هرومركو هذا الدستور يين لقو رقمه مثالا ربعنا هذه السيا العراق حل جس دام حسين دولة ضعيفة ما هي دولة حقبة دولة حقبة محيو بربرت دستور كم جري دستور لقو ما رقم جري سوريا وحي كمتها أدون كما يلها سيبلازيشن كأقوه الرئي كمتها محاك جرمانت ما أقول لآنا هايسا ما ثقافة لآنا هايسا ما دقال لآنا هاي مايا مشكلة دوا مشكلة دستور وهلو مجرى أنا يوارون ضد مساكينة ناي لكن وحان نقعنا دنتين وصور لبتواني صدن سنة لبكو سوجرني مرة من إناء الله بنا وحان ربنا بو قاسر او نو يالا انا اكو كلا دنبين مركا مدشو وحيابي استاغانتا وحواي سرينتا دستورك ما انت مدحوين فرماجا دالك مدحوينكا وحان ربنا انو هرقلي انو هرقلي ان ربنا او شرف كو قاتو دستورك او لقرب مرو شرف لوغ مكينك نقطة دا سيدة حادو حيتهاي دورشوينك مركا سياسة دا دورشو دا يسود دوات حدان لهيلين aragti siyaasadeed ee dadka siyaasiyinta ay ku mideysan yihiin dalku wuxuu galaya fawdo man qaan ilaahada doorashada soo socota waxa lagu galay dhinac dawladdu waxay leedahay kulan ina maqashayna umaleena one man one vote inta laga sameeyna one man one vote labadiisii ma la qaada amniga ma la sugay dadka ma la tirakoobay sharciga ma la ansixiyay وحل اسكو وافقسين هي مجرى مثلا سيده قدومي عثمان او شيغاي كوخ ليرا ودنينا انت لا اروريا دورشده جلاه انا غنوا عمرنا وحا املنا ان انت اسكوينا وي نيف اكسبت ذات وحال ربا دولتو عندها انه فرتو دورشو لغا ودتو شدي او لغو هشيي ان دركان كدعو سببتا ان لهنا وحيتها وحي لو درم مفولين دولد وحال لغا ربي دالك ان لحرايو الشباب لغا حرايو دالك لتركوبو دورش سيداس لغو قلو ما لا سمي لما سميني انك الدريق يدا لغلوقة ما اقبلين وحان اقبلين دريق عد دالكان ايدو ظروفت انتان كالكتا دورشونا لسوقفتي والوغو هشي مدحوين حسن شغواكنا السلق محايد ماشي بوليسكا doorashada lagu qabanayo iskool bulusiya anaga dhana doorashada ma lagu qabanayo maxay la taliyaha booliska waxa uu dhahay madaxweena ku taageerayna yasi dadka dhana madaxweena hadda jooga kamid tahay asa kamid tahay ha marka wax mugdi ku jira ma qaadanayna anaga dalka doorashada u taaganahay inaan tartanaan rabnaa laakiin waxaan rabnaa waxa aan ku tartami karno inuu madaxweynaha la yimaado isaga dawladdiis markaas waa la fahmaa umaleena walaal ma jirto wa accept garayna marka la doorto garbaanka istaagna masaga noo yirt hal la taagana dhamaasaga naga codsaday
qof kasto ka soo horjeedo waxaan dhijirna madaxweynaha aan ku keenno war u kaadi madaxweynaha afartii sano ha dhamaystay ma jirto shaqsi maaha qabiil maaha waxaan rabaa si kaliya inaan u ilaahdo waxa waaye system dowladnimo oo soomaaliya ay leedahay qof walba soomaaliya waxaan rabnaa inuu dareemo dowladda inuu dowladdiisa tahay dhibaatooyinka shacabka lagu haayo jidadka la xiray iyo harasmentiga socda waxaan rabnaa dowladdu si degdeg ah inay wax uga qabato waxaan ognahay saxafiyiintiisa maalin dhawaa la xiray soo maaha maxaa lagu xiray dad mudaaharaad ay soo tabiyeen soo maaha aawo xuquuqda saxaafadda xoriyaadka saxaafadda aawo kuwo kale waxay ku xiran yihiin baydhabo waxay u xiran yihiin dowladda ma aha maamulka inuu xiran yihiin xogtan hayna waray tabiyeen dad odayaal ay sheegeen ilaa hadda waa ku xiran yihiin maxay ku xiran yihiin dalkan wuxuu u dumay cadaalad darro ma aqbalayno inta aan noolnahay cadaalad darro nafteenana kama ogolaanayno qof kalena kama ogolaanayno waxaan rabnaa taas inay aad u fahamto dowladda sharaf qof madaxa waxaa ugu filan inuu cadaalad sameeyo ilaahay in loogu dhowaado wax ka muhiimsan maanta la joogo cadaalad ma jiraan war dalkan cadaalad darraa burburisay dadkan waa kuu soo baxeen waa ku taageereen xoolo kuma bixin waxa ay rabeen dowladnimo ahayna kugu taageereen aawa dowladnimada isweydii dalkan siyaa xukuma horta wixii dhaca waxaa lagu leeyay madaxweynuhu ma oga yaa xukuma dalka annaga ninka madaxweynuhu yaa ku wareejisa adiga dalka madaxweyne annaga madaxweynaha la xisaabtamayna dadkan kaloo hoos laga sheegaayo shaqo kuma lihin anaga qodobka afraad maraya soo ma qodobka afraad waxa waaye raga iga horreeyey laakiin inaan sii bayaanin rabaa nidaamka federaalka almuslimuuna aha calaa shuruudihim soomaalidu intay isu tageen aniga kamid ma ahayn madaxweyne xasan kam intaan qof joogo kuma jireen bagaati intay isu tageen waxay soo doorteen nidaam federaala aniga dadkii diidanaa kamid ahaa nidaamka federaalka qab oo raabish waay kan ma fiicna laakiin dadku waxay ku heshiiyeen in bedeli karto heshiis waxaa lagu jabi karaa heshiis kale nidaamka federaalka ha la ixtiraamo waa ognahay waxa dowladdu ay ka wado maamul goboleedyada ka ra'yi duwan in la kala ra'yi duwanaado dowladnimada ka mid ani waxaan aaminsanahay dowladdan aad ay u nasiib badantay waxaan xasuustaa shirki koowaad ee lagu qabtay london ee dowladda iyo maamul goboleedyada loo qabtay maamul goboleedyadu si aan caadi ahayn u taageereen dowladda waa garab istaageen dhabarkiisa joogsaday madaxweynaha kalsoonidii ay siiyeen maanta xaggee maraysaa kuwa aamusanna xanuunay la aamusan yihin waa hubaa shaki xataa iigama jiro kuwa kalena waa caddaystay waxaan dhahay walaalo waxaanu shaqo maahay jooji anii madaxweyne xasan waxaan goobjoog ahna shirki garawe oo lagu dhexdhexaadinayo madaxweynaha iyo madaxweyne goboleedyada fursad dahab ayaa miiska loo saaray maanta meesha aragtay maraysaa waxay maraysaa maanta in laga abaabulo mudaaharaad puntland iyo jubbaland oo lacagta qaranka maxaa ugu bixinaysaa meeshaas madaxweyne maxaa looga baahan yahay in mudaaharaad la abaabulo waa kale ra'yi dubantiinu si imaada fadhiista heshiiya atsol hawshu intaas waa kasii dheertay hawshu intaas waa kasii dheer tahay aniga waxaan rabaa inaan aad u cadaado saraaxaan rabaa maanta aniga ma la socotiin ciidamo ajnabiya in axmedowne la rabaa in lagu soo qabto ma la socotiin masal ma socotiin hadda ka hor markii oo doorashadu dhacaysa masal ma socotiin billaahi calaykum arrintaas hadaa dhici lahad maxaa dhici lahay dagaal qabiil oon weligiis dhammaanaa dhici lahaa boqol jirsada ma idinla tahay inaan ka aamusi karno kama aamusi karno farmaajo iyo axmedoobe waa ii siman yihiin qabiilnimo aniga to be clear mase qof war ka qabaa jira laakiin dowladdu inay awooddeeda diblomaasiga u adeegsado inay qof kala aamus ma la aqbali karo wax la qariyay waxaa la yidhahaa qurunaa ku jira ma qarinayna bannaankan la taaganna xisbiyada qaran ee halkan isugu yimiday waxay ka hadlayeen waa xuquuqda iyo xoriyaadka dadka xuquuq siyaasiya xuquuq nololeed xuquuq dhaqaale wama ilaa dalik dalkan magaalada muqdisho dhaqaalaheedu waa dumay maxuu u dumay meel walba waa la xiray nin akhyaaraho dadka ugu waaweyn aa intuu yimid xorine waa lugaya aniga maxaa dhacay baabur meelaan ku wada male
hoggaamiyaha kooxda markay joogeen iyo hadda dadku waxay leeyahay hoggaamiyaha xilka markay joogana ficna waxa laga yaa marka qaadan istiraadin waa mubaalaga ma mubaalago wana dadka ay sheegay maxay yeelay dhaqdhaqaaq la ogol yahay jiray oo la noolaaday dawladdi aan gacmaheena ku dhisnay waxa soo dulmiya dadka inay ku sameeyso aan ka aamusno anaga dambi nagu naqay arintu madaxnimo doon ma aha kursi ka riixasho ma aha qof nacayb ma aha qof jacayl ma aha waa ilaalinta dastuurka oo dawladdu ay ku dhisantay that's all marka waxaan rabnaa soomaaliyaan nahay mas'uuliyadda ilaahayna saaray qof walba wax garad inaan wada dadaalno dhalinyarada aan hortaagan oo wada sheeg gabdhaha leh khatarta iyaga u horreeya meesha xabadda ku dhacaysa iyagaa taga jidadka iyagaa jiira haddana maanta xorriyadooda waa waayeen askartii dalkan u soo dagaalantay mid la arkaba wixii la rabaa lagu sameeyey iyadoon sharciga loo maray yaa samaynaya dad shala markaan waxa dhacayan guryahooda jooga oo shaqaysanaya ilmahooda la jooga cadaalad miyaa waxaas qof kastoo dalkan wax kasoo qabta waxaa la yidhi tuug waaye war annaga tuuga maahin dad sharaf lahaanahay dalkaana usoo shaqaynay haddana waa u taaganay maamul wanaagi waxbaana loo akhriyaa hadda hanti dhowraha guud muxuu soo saaray marka ugu dambeysay marna wuxuu soo saaray umulana 4 milyan 4.2 marna 8 jihaaskii dowladda ka shaqaynaya intaa soo saara inta aan la ogeyna tiraday ka badan soo ma aha annaga waxa aan rabnaa asal ahaan maamul wanaag waa mid aan ka hadlaynaa maamul wanaaga ba waxaan rabnaa marka waa run dowladdu culaysay waa haystaan laakiin gaabisaa jira waxay ka gaabisay dariiqii saxda ahaa oo dowladnimada waa ka leexatay dowladnimada ma raba inaan dhexda dhigo aniga muxuu yahay dariiqaas dariiqaas waa ilaalinta dastuurka waa ku dhaqanka dastuurka oo haddaanan dastuur ilaalinay maxaan ku wada joogaynaa shalabeel maadeeraan ku wada joogi jirnaa matiyaan ku wada joogaynaa soomaalidaanu qabiil waa ka soo daashay waxay rabaan dowladnimo dowladnimaduna waa inay ahaataa mid wixii lagu heshiiye ku qotanta inay ahaataa loo baahan yahay marka waxaan rabaa inaan idhaaha madasha xisbiyada qaran albaabkeedu waa furan yahay calaa masracihii u furan yahay wax shaqsiya kama hadlayna waxaan ka hadlaynaa wax qaran arrintaas ma caddo colaad ma qabno laakiin mabaadi aan aaminsanna waxaan aaminsannay qofka soomaaliga inuu xur yahay inay waajibta qofka dembi gala sharciga eedeynaya mararka qaar waxyaabaha dhaco khatartaa waxaa ka mid a madaxda dowladda qolo aan shaqo ku lahayn dadka inay xirto dadka in la xiro see lagu xiraa waxaa lagu xiraa qofka inuu dembi galo hay-addii shaqada kulada ay soo eedayso xeer ilaalinta qofka xiris maxkamadda xiris aan dhaho xeer ilaalinta eedeynaysa yaa xiraaya maxkamadda xiris qof la iska xiri kara ma jiro haddii dowladnimo laga hadlayo haddii loo noqonayo tii hore oo nin walba ninkoo ka xoog badan ha xirto wax kale waay taas ka hadlayna anaga taas waxyaabaha ka dhaca dalkaanay ka mid tahay dowladda awooddeedii iyo hantidii qaranka waxaan aaminsannahay inay u sakarto dad inay ku caydo facebook wiilal iyo gabdho guryo jiifo oo yurub iyo maraykan laga keenay oo dadka caaya maxaa u samaynaysaa waxaas dowladnimo maa ku imaanaysa waxaas ma ku imaanaysa mase u malaynaysaa caay inugula jooji karo abadan waxay ka mid tahay habka dictatornimada ay ka mid tahay qofka in la cabsi geliyo in sumcaddiisa la dilo in la ciriiriyo in la handado qaara la wararo guryahooda lagu warara ayagoo habeen joogaan sax walala dowladdu dariiq kaloo ay marta ma weyse cabdiraxmaan waa ku fanaad cabdiraxmaan waxaana gashay xadhaaleynta ha loo geeyay maxkamadda ha loo geeyay maxkamadda tag easy waa garateen soo maa billaahi calaykum ma ku fikirtaan weligeen waxa ka dhalan kara arrintaas dowladdu waxa ay samaynayso waxa ka dhalan kara kama fikirto arrintaas waa arrin khatara madashaanu waxay u taagan tahay waa dowlad wanaag waa dowlad dhisid waa midan shacabka soomaaliyeed inay tilmaanto dariiqa saxda ee ummaddaanu ay ku guulaysan karto
inay tilmaanto dariiqa khatarta oo madan ay dibka ka soo gaarashay maanta inaysan ku laaban. Waxaan rabaa inaan uga faa'iideysto fursadan inaan u tacsiyeeyo dadkii ku waxyeeloobay ama ku dhintay ama ku dhaawacmay ama hantidooda ku waayay ama ku barakacay fatahaada webiga Shabeelle, gaar ahaan magaalada Beledweyne iyo magaalooyinka kale ee dhibaatadu gaartay. Intii dhimata Allah naxariistaan leenahay, intii dhaawac wax ku gaadhan ku dhaawacanta Allah caafiyo, inta ku hanti beesha Ilaahay meel khayra wax ka siiyo. Dadka Soomaaliyeed ee cid kastoo wanaaga jecelna ha caawisaan leenahay, waa mudan yihiin maanta, waa walaalaheen dhibaataysan oo kaalmadeenna u baahan. ايغنا الله كبو غانتا الهي يا بوخدي الله كد الله كو ديق ايغنا ان شاء الله تبارك وتعالى مركله وحان كما هاد علينا يا خنتي سيدا وناكسن يا دولقاد يا كرتيدا بهذا صحافته اي خطرته او بررت هبين يا مالين مرحلتها ادغو اد سو مرتين وحان ادين رجينا يا قول وحان ربنا in adonkuna xur aan naqatiin anagu aan xur naqanno qof kasto Soomaali xur ahaado xur ahaado waxa sharci gu siinaya bas wax kale ma jiraan. Waa maasantiin. Asalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.